galad adan ku gala fiirso keenna ku duu qaadigana ee kala qabo ilaa siilka hadii habibti kala ku duu qaadigana keenna ku duu qaadigana ee kala qabo ilaa siilka habibti keenna ku duu qaadigana ee kala qabo ilaa siilka habibti keenna ku duu qaadigana ee kala qabo ilaa siilka habibti It's supposed to be here. Yeah. What are you doing? I'm going to go to the house. ana kamel dar moojire habibi arono nagaan single mother yar si nooliin wasmala anko labo labo ilmiyo ku kibraay ostada kala qabana caawa ta akusan noqoray wax ka bacay bal bogtay niyu ciyaar caadi ah wadaay who is behind the project Both of us go on. ninkan friiga anaku walba kurto fent friisa iga dhigte ya haaj naxsta isleeda si shankaro nagu sameeyna daga ku dhufanaa dadda ii ya ku jiraa ayo hada ku imaada ku dhahda ka waran sida shankaro nasta ha sas ma dhahta magno mesh shankaro hata musoo ma baan qoraysa bikro isku furanta hawdan way oo baan fiiqda ma baan barto koow meesha ugu soo horeeso waxa dawada iga muuqda maxaa waxa ka wax laa ma taa dawada ka muuqda maxaa tan soo ilaysta walaal waxa dawada si inta kistaag weeyaan soo ku kureysa gashid leeyo amugi shankaroon ma gaareysin ma rawat eba hadii inta soo malaayiin aan soo martid you cannot read this beauty you cannot read this chest alle le mel indo ku dhamaalis soo soo ma baby maarag badan isbiina brother waxa waaye make sure ina waxaan kala u simli kartid ina usoo shaqey kartid ina u dhawaad adiga kartid ayaa raba okay habibi hada meshi imaatid hada moqta hinaagta ayada akhtiyaarkeed iska leh okay qof qasbay ma sidee rabta ay qore sidee rabta ay qorta exactly wis khaybine silki ku kala waray meshi safdisane that's our choice that's called freedom that's our choice and you cannot control her no control good every person has a choice yes perfect you wanna call me come here hug me cute couple thank you marka ah give the person freedom if you don't give the freedom next time call me please runta ku sheega yes wa jirantahay wa xanuusantahay sana tahay musooniso libaa halka jiftaa ubu soo xubo ma sheego yalla go'to batalaga dadaw iyo markina madimnaa xogaa miyam sabayoon dugdal wax isugu soo galay anuma kulina Soomaaliya aan ma walaa dilowlay bilaa tulay benno wejukeen aan ila aasoo martay diga fadhiya hataa
Somali garbeeshina yaalo gurbaan nooga sheekay bu sida arintan u dhacday nooga sheekay bado raali ah hay meela fadiibe hay nin qeeri ah duq daalan horta nin ka saaya igile lillaayo marka ninka miska soo imaada miska soo naagay mamma aysan xaqsan xaqsan ya ninka diski yimid meela fadiyonti igu yimid oo kuleysnaay hay oo hal mar roobay adiga fiiri qado fadhiido dilbu ugu bilaabo ka war ma samee wa iska fadhiido duq taala miya juk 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 hore laga bilaabo hore laba juk tii ugu bilaabo adiga ka wala wax ma ka arasa kartaa maya ayay war maalintaas maalinta koreysan oo laga soo sheekay bilaab bulshada wala shiis asaas amal markan oo ku dhacday idoo wada mareyso nimna fiir ku qabtay boo Pisa la gacanta aan jooga ka qabaano marka mana dhile Soomaali aad maan Soomaali hata oo muusadan Soomaali anaa man dhile Soomaali aad ha isku aadina cud bila idiga ma baa idil arkay inaa aadin إذنك من الأسكاة يا بيه تقدالة روزة تركوفتة تاكي وباسطة سوري بركة تقدالة صوماني يا دادتك دين يا ما بني الأسكاة الله لماني وماشان إماد انت كبحين العاك العاك أنا قل لدي اسكو تقينا انت صوم العاك عدنا وعليك عدنا صوم العاك هذا ودمنا اسكالي انت عدنا صوم العاك اه ملا اسكالي انا كنت روضي جامعة هلين ملا حفرشو Soomaali iyo hal aadi kara marka dambiga adiga kaliya aa iska leedahay al aadi kara laakin Soomaaliyo qof kasto qofta kala kula dambiga war halahan yariista ee banaanka ma la soo bixi karo xal gulay dabal dabal banaanka taala wax ma suq ma suq badan leh ma jiro maxal dhahay gabdhaha lagu iibinaa 15 jirada ene ka sheekeen adiga hadda meqamaan la jiro xal gudaha haddii dambola lagu dhaha okay hoteelada saacada la kireysanaya baasho lagu soo kala tuura okay adigana meel yar deeka banantahay waxa lagu dhahayaa dabool ceeb waay ceeb waay ma loo sheego liido bijaab tal fariisto a gacanaha la isgashada a qortan la isku seexiyooya garab la isqabsooya bakeri shaahin dalbooya sax hadoo tiro tan mesa wiski hadoo tuu adamaan wataala kitab soo qaada wiski soo qaada soo qaada soo dhan laga helayaa jirbe Soomaaliyo ku cabaane. Duqdaan la waxa ku wadiina. Waxa uma leysaa inay qamar la ayma uma leysaa madaxda dhan way sharaab. Waxa la soo gudbiyay. Maxaa waxa u balan qaaday inaa wiski cabaayo. Masha Allah. Kitaabka wallahi bila tala idin la macayo man kulay masha Allah. Ah markana waa digrinina caa. Ah markana nasto abaarta bacda waa digrinina. Marka duqdaan leey inta aad ar Soomaaliyo ku soo socdo. Adiga iyo hata malakam aba ay meesha ku duwata ayba miimaanay ay Soomaaliya ka tufantay meel kale ma ku telefoonka ka soo salaami kara oo sheega abi duqdaalle maxaa qaldan live ka dhama soo gashay ha ma ana soo qosray cidan iyagoo iska raaxaysanay dadka soo qosray live maalinti ani adii abaamici isla dheerina ay u dambays cidan aalamintada jimicsiga labada gacmood dhulka la dhigana qoray lagu soo qaaday daqiiqda darbiga hey kiri how you doing video gas admin ma adi ciwaankeedo dhana u baxay gimme my gimme sasa way diida camera diidan taa hadda marka soo qabka way diida orkis camera kiri way diida way diida ayda soo baale naaray hadda no no kulada no soo maale jalla walaa marka hadda soo qabto no no kulada way ka diida camera ana naaday Sorry, I'm sorry. Maan fuli waa haway. Nin aan cabsana waxa la walaa cabsadaa. Fuli sana albu. Qabala fuli waa la safarta. Ani ma nin cabsana walaa cabsadaa. Wili yey bixiyay ma bixiyay. Hadda inta aad joogtay, hadda inta aad joogtay maxaa ku adey kula yaabnaa magsiinta joogtay. Ala yaabtay.
مقدشو حي لا يعرف بالله يعني ان دمبيغي يقدر كدن الى لين اي كو وحي ايغا سمينا يعني اقف ولا لهن ما فيني مقدشو قف كلي قان وابس قابي كرتا دب مجر هيا قف كلي قان وابس دب مجر هذا هذا مدحدي ايميلاش ميل سر اي مكان سر هذا جوجتي dib mala naaska xoga gees xataa dagso bixisid waxa la qadar la ma sha Allah dib mala waa ku dhacday Allah sax laakin adiga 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 waxa ma suubi kartaa ceeb way no no dafa la dibin no 0.5 ma tahay ma 4.5 de 0 kan xoo ah ha ka qaldan dadkan qabiil adres waa dadka adreska ah taasi jicliin love you hotel gedmi kees warwa warwa hada marka ma Soomaali ugu joogtay ugu daweyno ya may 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 Turkiya jooga aad bilaan si darji mi Soomaali ya daawa aad ma jis naxariis taale eh ila oo qof tala waxa ina qolmadii qashinkii asoo arkay inaan dhahay ka taqbar hada mar dambe goortay u noqon doonta vacation aad aadane may bis waan Soomaali mar dambe musaal ani fiir mujadda ayaar ma xusuusteen in calanka Hargeysa aan googoynay qofka markuu xanaaqsan yahay wax kasta ka suurtoodo ogtay calanka saawisa aniga Hargeysan uma socdo 10 ka dib laabana een calankaasna uma socdo ha ee Hargeysan sorry idin leeyahay mujadi sorry waa idin ku fududa caadi baa way dhacda dad Soomaaliyeen oo soo tumeen Hargeysa raad gelay aqleeyatay ma ama ayga baa ma soo diran qof Soomaaliland ma harto muqtay Soomaaliland ma soo diran ma kan duqdo daalan kaas kuma taab jug jug bisinki ee burda duqdo daalan war qad jug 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 ayga lacag soo siiyo ul maan ugu tumay ul fair ul aa ul hadda aalad wax kala biga soo bix laay war fair oo ibriga si ha bas ki cilis baa Allah mukta anani way ma iski cilin kara intaas la ni way ma iski cilin kara abriire yani bismillaah marhamiyah hoga sabab Allah idan iski cilin kara nin aniga ani abriire naago kala iski cilin kara laakin nin rag nin rag yar ee ween ma galo mukta iski cilin karin bismillaah ha hadana fiiri Soomaali dadka dadka maskaxiyan aan ku batay ما مغلي جرتن والدي دقنته والدي دقنته عادي اني نبط قبان لو ملي سومالي جوا لكن مسكحيا والجرين ضدها صدن سنه حبرير ها حبرير صدن سنه قف مسكحدود او فيو بين واي ما فهمت هذا صدني لو سنه ما بسعده صدني حبرير فيري لاغان الماء عيجنايو مكلتها اني نبط قبان لا تيار انو عيجني دبريشن حق لا هاي انا حتى ايام روح يقول دعدي meel massaaj anoo joogo gabar soo gashay gabadha maskaxiyana xanuun samtay gabadha dib u sikatay way fadhiday moqtay taasi ii fiirisay islaanta oo massaaj ka sameeyay ay waxa dhacay xaq u dhacay gabadha waxa dhacday waa ka cabsanooyaa waxaan ka cabsahay ku jiro mar gabadhaan waxa dhacay way ay cabsanaysaan dhay maxaa kale intoo aragtaa waxay tiri aniga marka qaar waxay dhaadeen masa arka dadka markaan dhaana masa inta joogo waxay idhaahayaan mas ma joogo meeshan maxay jirin marka waxa jirto oo waxyaabo arkay sida jiran jiridaasna adduunka ugu xuntay qofka u jecelshahay adileysa fahmi marka Soomaaliyo jiridaas hadda aku badatay ma oo maskaxiyan ah oo qofka qofki kale intoo wuxuu arka cadawo arkaya wixii oo asaga nafsiisa dhibaayay oo qofku jeclaa oo arka markaas uu dilaa qofka okay jiraas wata ka wadinta jiro ha barnoy way barnoy way like every month erbada la duraa oo lagu dajiyo barnoy every month barnoy das wajta tirada ad ugu baa barnoy ha ma u tagtaan daay dhaqtarka wuxuu tir dhaqtarka jiradaas qabtaa oo idahay daawayno isoo qoray laakiin daawooyinkaas wuxuu dhahday daalanka qaada iyo hurdo ma rabi ya allah waxaan dhahay gabadha gabar yar oo qurux badan mar kale socotay ida edhash waa wax loo baahan yahay waxaan dhahay hadaan qaadanin aan dhahay gabadhaada dilay ogowaan dhahay digo digo waa sirta la wara mar jiroon badan aan jiro already salmaantan oo gabadha dilaysay midila ka hayo hooyo Soomaali in cunugeesaas u dilayso maskaxiyan jiro ayaa Soomaaliya ku badatay
أنا هدي إني شيء أي برانويا وراوي برانويا الله قفك ولا حكى لي أنت أركيسا أديك عمل بحكومة ملينيسا قف وحاسد حكومة ملينيسا walaa warka la sankay afkale dagdag laga seenano aa jinigeega ba kuna alu le inta jinig jooga jinim jooge afaraha wa jinim joo meesha jinim joo ila doctor bok bok nada kalena dagaysi waxay di sheegaya en tiri uriga meesha meesha oo soo ka muwayni saas ku fiican tahay may may suba hayji sheegaya somali dagaysta en gabdhaha daraagiski ayay saaq u isticmaalayaan sida ogtihiin daraagiska qofka markuu jirkiisa ka bato maskaxiyan xanuun ayay keentaa saw jala unta meesha ana fiin unta saar inta fiin unta saar ma sha Allah ilaahay di daabey ma markaa waa qofka aniga waxaan dhaan unta marabi mugtay ayda soo gadanaysa way iga way iloobay aniga waxaan marabi iska dhaaf markaa dhooti sura ina hadii ko suka sameen amal hayga maxaan ma soo dhaaf ma sha Allah ilaahay di barakee maali wali ba maanta is gursiteen amal jicilkiina markiino haydi aado taas aan karno Soomaaliland isku wii cadaw gana ilaahay di ka qabto fahanteen laakin aan mid daro ina idii la wadaaga waxay tahay in wadamada gaalada qofka markuu daraagiska ka dhinto waa ogtihiin in maskaxiyan ay dhibaato ugu imaato qofkaas inuu isla hadlo inuu qofka walax kale inta arko inuu dad meesha inay taageen oo malay oo dadkii la sheekeysto mifahmiisi Soomaaliyana gabdhaha kaniini iyo daraago ay er iskaga dhigeen ya ha kaniini la cunaya kaniini daraagis ever ever gabdhii waa dhamaaday marka aniga ahantayda maskaxiyan daraagiski gabdhii wuxuu ku riday maskaxiyan jir xanuun uu ku riday ha waxa tayay waxa tibaad badan taala muqdisho ku diida saa ilaa badra dikaro ma fahantay amin taad ma way dinte ma ay ganol ma meel dikta ma leena no walaa ina soo digan arhal hab soo hel waa